waxaa magaalada Hargeysa aas qaran maanta lagu sameeyay Allah u naxariistay Qadra Daahircige oo ka mid ahayd fanaaniintii hoblada Waaberi ee aadka loo jeclaa. Taasi oo xanuun soo wajahay waayadan ku jirtay isbitaal ku yaalla magaaladaasi ugu geeriyootay. Wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka qayb galay aaskaasi ayaa warbixinta warkan Hargeysa ka soo diray. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa maanta aas qaran magaalada Hargeysa lagu sameeyay marxuumad Qadra Daahir oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo habeenimadii xalay ku guriyootay magaalada Hargeysa. Aaska qaran waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, salaadeen, cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale abwaaniin, kuwaasi oo ka sheekeeyay Allah u naxariistay taariikhdeedii iyagoo tacsi u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxday marxuumada Qadra Daahir. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay, dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa maalinkan ka tacsiyadeynaynaa geerida ku timiday marxuumada fanaaniintii weyneed ee qaranka Soomaaliland hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd Qadra Daahircige, anigoo matalaya qaranka Soomaaliland isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday qoyskii iyo eheladii ay ka baxday Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer Yemen ka siiyo. Inna lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Ilaahay Qadra Daahir ha u naxariisto, qof marwo ah taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayay, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayay. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Waxaan bartay 47-kii oo aan ku bartay anigoo radio Hargeysa ka shaqeeya ayaa waxay ahayd hablaha orda 200 mitir bay ordi jirtay, ilaa 2 goor 200 mitir la maroonka gashay baan garanayaa. Kolkii dambe ay baasadkan ayaa haddana gashay, baasadka iyadoo ciyaarta oo baasadka daawato jecel ayaa nin Ibraahim Cali Iid la yidhaahaa riwaad u sameeyey oo macalin u ahaa ayaa hees ka qaatay. Horta heestii orodda taasahayda markaasay ogaatay inay heesi karday sogaatay, ilaa waagaasi ayaan aqaanay. Kolkaa waxay riwaayaddii la odhan jiray dab jacayl ka riwaa oo Xasan Xaaji Cabdillaahi lahaa Xasan Gari ayaa ay hees matalaysay oo Saare Axmed oo markii hore ku jirtay waa la bedelay oo kolkaas iyada lagu bedelay inan bay ahayd. Kolkaa iyadoo inan yara oo la guursan ayaa riwaadan oo mataraysay. Markaa habeen oo dhan way tukanaysay, waa inan taan arkay iyada oo markay masraca ka soo baxda iyadoo ciyaara oo tukanaysa, ilaa waagaasaan ciwaadada ku aqaanay. Waxaa kale oo jira hablo badan oo fanka taariikh ku lahaa baa jira, laakiin Qadra Daahir taariikhdan idin ku gaadhaynana waxay ahayd dabeecad Ilaahay siiyey. Dadka inaan kale dhowr heesood qaadeen laabaara weynaya istibiriya inaan tufaraay ka baxdaa iyadu madaxweynaha dalka iyo ninka dadka u taajirsan iyo ninka dadka u fikiirsan iyo ka baarashlaa mid walba qof ay iska weynaynayso inantaasi waa inantaanan weligay waxaan kibir kumalaya ku arag. Ilaahay wuxuu dadnimu siiyey hooyada abtaan ahaa cudbi faarax, anigu hooyada barabto ahaa. Inantan aad baanu reerka isu naqaanay. Haddaba inantaa waxaan wax kula mida la helayn hablo badan oo fanka magac ku dhahaa baa jiray, hablo badan oo taariikhda galay baa jiray, hablo badan oo wax badan sameeyey baa jiray, laakiin abwaan iyada waxaan wax kula mida la arkayn. gacanta masaakiinta sidoo ahayd qaasa xaas reer waxaa laga yaabaa guriga ay ka dhibatay, reeradaroo soo bixi doona
maanta waxa aynu aaskeedii joognaa khatra daahir cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehelu khayra oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karo oo dhammi ay ku soo urureen waxay ahayd oo kale sidii inbaka la sheegayo qof mutacallimada oo iskuullada dhigi jirtay waxay ahayd orodyahan waxay ahayd fannaaneed waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga waxay ku tusaysaa marka mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhay raxmatullahi wabarakaatu ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan uga tacsidaynaynaa khatra daahir cige inu askeedii joogno ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtee ka tagtayba samir yemen allah ka siiyo khatra qof wanaagsan bay ahayd dhaqankii wanaagsan bay ahayd waxtar leh ma garanaysaa dadka jecel isku xidhka jecel isku wadka jecel inantaas intii fanka ku jirta waxay ahayd inay fankeeda nadiif fankeedu yahay ilaahay ha u naxariisto waxaanu ka tacsideynaynaa ubadkeedii ehelkeedii qaraabadeedii fanka soomaaliyeed baxda fanka waxaasoo dhan waa ka tacsideynaa ilaahayna qabriga ha u nuuro waa sidaa uu sheegayo horena anaa uu sheegayo macalinkeedii waa ka waa xasan xaafi cabdillaahi iyaduna waxayd inan fanka ka noqotay tiir dhexaad fankii horena ma ahayn fankii damaan ahayn fankii dhexay ahayd waqtiga ugu xoogweyna marka waxay ka noqotay fankii dhexay ka noqotay xidig caalamiya ilaahay godka ha u nuuro inan wanaagsan bay ahayd inan qalbi furan bay ahayd inan yacni dadka aad iyo aad qalbigoodu furan yahay bay ahayd marka waxa weeyaan dee ninkii naga wada yaqinay waa kaasoo waa ka hadlay annana intaanu ka niqinno baanu ka hadlaynaa ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan tiiralan yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ummadda reer soomaali dadka af soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen khatra daahir cige oo aan isleeyahay runtii waxliyay la tebi doono cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa